waxaan dii sheegay in snapkaygii laga jabsaday facebookayga markii labaad laga jabsado ay tahay muuqaalkan dad baa moodi doonay imika inuu haaye wuxuu ahaa sanad ka hor waxay leedahay fanaanadu waxaa la jabsaday snapchatka iyo facebook haddaba waa lasa soo dhaafay jabsashadii snapchatka iyo facebooka waa lasa soo dhaafay instagramka maanta heer waxaa la taagan yahay in la jabsado whatsappyada qofka bilaadanka u isticmaalayo sawirka halkan idin ka muuqanaya weeyaan anigu inaan idin akhriyo ma habboono oo aniga ilmi wanaagsana laakiin waxaan ku qasbanay maadaama faamiligii ka mid tihiin maadaama asxaabtayda ka mid tihiin dhammaantiin tiim halabuur iyo tiin ofishiyaal dhammaantood waa asxaabtayda ka mid tihiin waxa aanan iloweynin oo markii hore ilaaway oon halkan idin kula wadaagin hambalyada saaxiibkeen youtubera oo aanan anigu horta inuu isagu yaqaano anigu warmahay laakiin anigu waan aqaanaa licaato waxaan ku leeyay brother hambalyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kulaas mulk soo dinada calaykum joogtaan markii youtube channelkan caawil fashaa fadlaadaad nagu xusuuto youtube channelka markii ugu horeysa soo booqata ay tahay subscribe garee like garee share garee la wadaag asxaabtaada aad iyo aad baad maasti mulk soo dinada calaykum joogtaan waxaan idin leeyahay erigeena caanka ahaa dhammaantiin ummadda soomaaliyeed nagu xidhan karaama korkiina ha ahaato wallaahi waxaan ugu soo celinayaa wax weeyaan dad wanaagsan oo waxaan ku jiraa channelkan wax kasta oo xumaana nacab ayaan ku jiraa waxaan idin leeyahay ilaahay sharaf iyo cisaad ku nooleeyo noloshiina inta ka dhiman aakharna insha allah abdullahi kariim jannada isku ognahay ilaahay ka dhigo oo dee waxaana dad mar walba ka duulaayo xumaanta dad waxaana mar walba ka soo hortaagan in wixii xun lasoo faafiyo bulshada in lala wadaago in halkan u fadhinaa idinkuna mar walba waxaad noo daawateen nagu dhiirigelisaa commentigan aad u soo bixisaan mar walba inaan xumaanta ka hortagno markaad annaga khalad nagu aragtaana runtaad noo sheegtaan markii dadka khalad ku jiraana runtaad u sheegtaan aad iyo aad waad u mahadsanaysaa runta uga gabanin marka intaas laga yimaado maanta communitygayga sawir baan soo dhigay sawirkaas waxaa xog ku saabsan fanaanada ubaad aragsan iyo fanaanka qamar sugaani dad baa hadhow moodi doona inaan anigu yacnihii ka xumahay kala tugooda ama inaan ku faraxsanay kala tugooda midna anigu kuma faraxsani kamana xumi sababtoo ah aniga ma quseeyaan waa lama fahmi oo islaayay kala tegey laakiin saameyn leh wixii saameyn leh inagana saameyn bay nagu leeyay bulshadeena dhexdeeda ayaan anigu mar walba uga hadlaa cid aan saameyn lahayn halkan kalama hadlo ama wax uguma soo gudbiyo dadka aan saameynta lahayn aan uguma soo qaato cidna si cad uma weeraro cidna si cad u bayaana wax aan jirin ugama abuuro marka intaas laga yimaado fanaanadu maanta hees bay soo qaaday anigu ma odhanayo heestan waxay ku weeraraysay fanaanka ay kala tageen qamar sugaani sida dadka qaar ma odhanayo anigu fanaankiisi ku weeraraysay waxaan leeyahay fanaanadu faniskeeda intaan ogeyn heesba maanta soo baxday ay soo qaaday oo cusub laakiin muuqaal ma aha heestu waxa weeyaan cod sawir soo dusaaray ama official muusiga official video ma aha bal soo yar arkan yar heesta kabacdina isku soo noqono waad aragtay maan filayaa qofkii soo dhigay heestan wuxuu ku soo sawiray sawirka qamar sugaani iyo sawirka ubaad aragsan oo dhexda loof kaga jiro loofkana la kala jeexay yacni dad kala tigo kalaalka laga muujinayaa inaad inta badan dad kala tegey dad yacnihii islaayay oo faamiliya in afaarahooda la galaa ma wanaagsana waa dad faamiliya laakiin sababta looga hadlaya mar walba ay calaamad su-aasha u saaran tahay mar walba tusaale loogu soo qaadan waxa weyaan laba qof oo bulshadana dhexdeeda saameyn ku leh oo dee innagana saameyn iyo bulshadeena dhammaan maadaama taageerayaal badanyihin taageerahooda anigu aan ka mid ahay anigu waan taageeraa run ahaantii labada fanaanba waan taageeraa fanaanadii badaragsana waan taageeraa fanaankii qamar sugaana waan taageeraa labada waxaan leeyay keep going hore u socda rol model batin dadka aniga qudhaydan ku daydo dadka bulshada waxuu horseeda ayaad ka mid tihiin ilaahay wuxuu ballaayaa dhulka ilaahay arlada intaa laga waxuu inoo siiyay labada qof isfahmi weeda inay ku kala tagaan laakiin arrin baa soo kordhay arrin baa jira arrinkaas anigu ma hubo mana hubo in arrinkaa wax ka jiraan laakiin muuqaal hore oo ay soo duubtay ubaad aragsan oo ay soo gelisay social media gaar ahaan waxaa ku qoran channel inaan saaxiibi ahaan jirin beri hore waqti hore uu kaa dambisay inuu hargeysa joogay in kale ma hubo shulaac baa la odhan jiray saaxiibada muuqaalkan kusoo gaaray aad baan ku salaamayaa waxuu ka mid ahaa dadka youtubeleydii hore laakiin dadka hadda youtubeka ka baxay weeyaan shulaac aad baan u salaamayaa
ninka channelkiisa muqaalkana soo galiyay muqaalkan dad baa moodo doonay imkii inuu haayo wuxuu ahaa sanad ka hor waxay leedahay fanaanadu waxa la jibsay Snapchat iyo Facebook iyo bal yar arka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan muslimiinta aadan salaamayaa meel kasta joogan waxaan maqli jiray burcad badeed burcad maxay kale burcad maxay kale laakiin burcad Facebook iyo burcad Snap wali geema maqlo ya waxaan dii sheegay in Snap page laga jabsaday Facebook iga markii labaad laga jabsado ay tahay oo hadda la soo celiyay Facebook iga Snap page ina sidii uu ku maqan yahay fuliyo ku jiray inta la xaday Facebook iga la soo dhigay dhammaan waxaan aad idin garaalinayaa taageerayaashada meel kasta joogtaan ee faniskayga inaana waxaan u baraaray aanay ahayn oo laga soo xaday Snap page ina la jabsaday qofkii kula jabsadayna wuu iskaranayaa walaal maxaan ama iska soo celi ama dib balaay ku qaado haddaba wala soo dhaafay jabsashada Snapchat iyo Facebook wala soo dhaafay Instagram maanta heer waxa la taagan yahay in la jabsado WhatsApp iyo qofka bilaadanka u isticmaalayo waxa la jabsaday fanaanada WhatsApp-keeda waxa laga soo dhex saaray mowduuc ama macluumaad baa laga soo dhex saaray macluumaadkaas wuxuu leeyahay xilligi kala tagin waxyaabo isku qabteen iyo dadka isku qabteen baa ku jira een sawirka halkan idin ka muuqanay weeyaan anigu inaan idin akhriyo ma habboono oo aniga ilmo wanaagsana laakiin waxaan ku qasbanay maadaama fahamdiga committee maadaama asxaabtida committee dhamaan team halabuur iyo team official dhamaantood waa asxaabtida committee wax kasto anigu aan soo helay shakhsiyan oon jecelay inaan idin wadaago anigu waa idin wadaagaya labada halkan idin ka muuqanay labada imaan si jalka idin ka muuqanay WhatsApp-ka waa WhatsApp-kii u baad aragsan oo la jabsaday oo jabsadeen dad hackers waxaan leeyahay fanaaninta inta badan horta WhatsApp-ka waxyaabo ugu nugul la jabsan karaa uu kamid yahay waxyaabo ugu nugul ee qofka macallinka si lagu ogaan karo uu kamid yahay meesha waxa ku jira in ay kamid tahay hees ay soo wada qaadeen een Khalid Miisi iyo ubaad aragsan in arrinkani ka bilowday ee meesha ku jira een wali iyada fanaanta toos uga may hadlin een anigu mar walba waxaan jecelay inaan labada dhinac baa la si garayo la hadlo laakiin meel aan kala hadlo anuma qaanno fanaanta ubaad aragsan sababtoo aanu fanaanta lama xiriiro sababtoo aanu dee fanaan mihi YouTuber baan YouTube-kan ku dhex jira dadka YouTube leedana inta lambaradooda hayo waan la hadlaa laakiin oo sida dadka qaar ma la hadlo fanaanta ma la hadlo in fanaanta waa qolo socdaa ma ilaado iyagoo la soconin fanaananta in ma bunbuniyo oo ma ilaado ayn ka baatay ma ilaado magaalo ku kala xidhan aanu ma ilaado sababtana urin waxa weyn qofna intu yahay ma dhaafiyada qofna intu yahay ma dhaafo qofna intu yahay buu yahay kale aan anigu inta badan dadumarku ma dhex jiray rag baan ku dhex jiray inta badan halka waxaan ku nay group baanay groupkii kuma jiraan dumar hal inaan baan iga jirtaa een laki aad muuse alaala waxaan aad muuse salaam iyo caawa halkan ma taagno kamarada muduuba si laakiin buu agtidi ka dhawdahay laki show weeyan channelkeedu waxa weeye team naga mida waa inaan tayadi een mar walba waa inaan garab taagan waa inaan dhiri gelisa anaga waxa noola dhaqanta inaan taan naga nagala mida teamkii kamidi sida ragga aan meesha aan ku joogna aya noola dhaqanta in noola nooshahay mana shanayna mana bunbunino intaan channelkeeda soo fadhiisano ma nahaa dumarka inta dheertay dumarka inta gaabantay midna ma nahaa anagu inaan tayadi weeyaan waa walaashayo waa inaan naga mida teamkayga kamida walaashay wax habla inaan tan sanaga mida teamka haanta inta sanaga mida intaan dadka lambarrada raadino intaan dadka lambarrada doonano intaan dad meel keen naga jeela lambarrada doonan lama hadlo shakhsiyan anigu hal fanaan lama hadlo shakhsiyan anigu hal fanaan ma aqaan lambarkiisa sababtoo ah waxba kaga maxnaaniga aniga danta wax ku tubtay ku jirtay YouTube leeyda een dadka YouTubers aan isku xiranay adduuno amaanaya demarka laga yimaado teamka argaysa YouTube leeyda ku nool waxa jiray dhow YouTube jira oo ugu horeeyo dayax filmis adoon salaam iyo abdirahmaan een aqoon anigu saas isma lihiin shakhsiyan isma dhex galo laakiin waa wiil kamid YouTube-lada Hargeysa aad iyo aad iyo salaam iyo karaami iyo xushmad iyo karaami igu mudayahay dhamaantay karaami igu mudayay waxa aan ilaawayno kamida ragana aad si wanaagsan kamid YouTube-lada Khaled Sheega oo isaguna YouTuber ah Hargeysa laakiin mowduuc kadib aan soo bandhiga isaguna waxa leeyahay wuxuu kamid YouTube-lada Hargeysa anagu ma xaqirna hadaan Hargeysa YouTuber-inteeda ku jira Hargeysa ee jooga ma xaqirno mana isxaasidno ficiltana naga ma dhaxeeyo een oo dee anagu dee nin walo goobti dhinac soo shaqaysana maba is haleelaba waqtiba isma siinaba nin walo tiisu eriyan iyo tiisu wataa een waxa ayaan darro aad u weyna in dee aad qof aan dee waxba kaga shanahayn qof aan waxba kugu soo kordhinin oo iska fanaana ama abuuna dee waxaan u raadsadaa aniga dee igama banaana een markaas saas weeyaan message-kan saad aragtay weeyaan mowduuc aan anigu aan ugu gol lahayn soo bandhigay halkan soo fariistay maanta waxa arkay dad community ka soo bixinayo ila een mowduuc aan soo dhigo ka sugeyna mowduuc waa kan een laakiin waxaan ku celinayo mar labaad ku celinayo mar saddexaad ku celinayo anigu message-kan waxaan ka soo dhaxsaaray grupyo kamid ah Facebook waan ka soo helay een source maaha source ninka garanaya in ku baan soo mara garanaya ila source kamid soo helin anigu meel baan ka soo helay in WhatsApp-keeda la jabsan waa idin la wadaagay
wax halkan u fadhiya wax kasto kamida dadka caanka ku dhacayna halkeed ku soo gudbi xumaaniga ma haaniga wax kasto qof caan ku dhacay oo idinkeeda ka qarsoonaydeen ogeyn kaad ogtiin waad ogtiin inta imi message-kan hore u saaragtay ee ka saaratay group-ka qoto qoto ya hayn uga sheegina dadka inta cusub baan ku ogaanaysay wixii ugu ogyahay waxaan ogeyna mooga waxaan islaanu dadkeedi ku xiran ee kamidii mooga ayaan la idin soo bandhigaa waad garateen een markaas waxaan idin leeyahay asxaabay karaam kurkiin haa haa tumar walba een xumaantana dadka dhidhiyaatin dadka Soomaaliye aad iyo aad baan u bogaadinayaa een sababtoo ah ay kuma arag anuu een qof xumaan kugu taageeriya ya mid kale een adey inkastoo anigu aanu qolas kaga xiranoon kolba intan ina yar aan u yeerna aanan oran kaal xagaga dambe ka jaasiyo xayaba saasna oran iyo ya oo marka fiisiraan soo dhacdaa aanan oran intan hablaha reer Hargeysa waa heli karana buqol hablood baan qana inaan hebla ay kaalayo maanta waan kugu casuunay istuudiyada xagiga dambe ka boodboona aan waan heli karana laakiin taade anaga hablahayga sharaftooda ilaalinna inaan sharafteeda meel ka kama dhaco een ayaa mar walba waxaan garab taagan waa hablaha Soomaaliyeed mar walba waxaan ka hadlaa waa hablaha Soomaaliyeed sababtoo xumaantooda ilaalinna haddana anagu mas'uul ka ahayn hablaheena yaa kale mas'uul noo noqonaya qofka kale mas'uul noo noqonaya waa kuma dhamaan hablaha Soomaaliye gaar ahaan hablaha rag markii laga maanta hablaha waxaan leeyahay korkaas aad isaarinta walaalaha iyo kalaatiin dhamaantin adduunki waxa la arko waxaan ugu jecelahay inaan sababtoo ah walaalahay waxa weeyay deeyo inkastoo iska wadi aan single ahay oo aan moogti haddana deey insha Allah haaskiga noqoto in sidoo kale waa hooyadii waa habaryartay waaya waa inaan dhalay oo suuragal weeyaan adduunki inaan waxaan dhalay inaan baan ugu jecelahay anigu shakhsi ahaan haddii Ilaahay u wasiyo oo jecelan lahaa ya markaas sidoo kale waxa aanan ilaawaynin oo markii hore ilaaway oo halkaan kula wadaagin ee hambalyada saaxiibkeen youtuber oo aan anigu horta inuu isagu yaqaan aan warmahay laakiin aan waan aqaanaa liicato waxaan ku leeyahay brother hambalyo intaan ogeyn yaa asxaabay liicato uu ka baxay singalmada youtube-ka family leed uu ku biiray waan leeyahay dad badan ku xisaabtoon jiray waa laga yaabay inay jireen saaxiib hambalyo aan ku leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa een waan kula qaybsanaynaa farxadda dhamaan youtube-leeda Soomaaliyeed hambalyo aan ku leenahay sawirka halkan ka arkaysan waa isagii inantaas meersadeen source-kan ka soo qaadanay ama ku wadaagnay sheegaysagana waxaan ka soo qaadanay saaxiibkii Yahya Hunter fanaana youtuber-na hadirto hambalyaan leey in cid kasto isku gursatay cid kasto isku gaadgaado si cid kasto isgaadgaado ku wadana isku wadana de rag aanu meel fanaaninta aba isgaadgaado ku wadana waxa maaya ya waa wali oo dal laga rogi laayay fanaaninta idin bixmaayaan fanaaninta rag aan doonayaan waxa la youtube-kiina iskaga kaada aan waxba hebel oran maayay aad iyo aad baad mahadsantiin meel kasto din dal laga waxa la leey dhamaantiin ummada Soomaaliyeed karaam kurkiina ahaato waxaad leedahay channel marka goor soo booqato aad tahay subscribe sar hadii hore aad nolol joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay muuqaalka marka goor soo gaaray hadii ay like gare dhamaantiin waxaad leedahay sidaas iyo nabadgelyo waxaan isku ognahay hal team please subscribe channel ku soo biir channel ka like tana nagu dhiirigeli share gare